السلام عليكم أصحابتي دقائق وأنا دين سلامي سلام غالي ما شاء الله أصحابتي إذا أن جعلهاي وتناول شينا حبيب عبد الله حبيب بيت سالون وإذن له كسو دوادا چانل كيغا سالون كيغا ما شاء الله أصحابتي إذا داو شو عن كفايدي سو عن واو وكان فلاور يرو سيمبل ما شاء الله وفاشون حان واستعمالي كرته فلاور كلان كوركا كساري فول اها واستعمال تدارت انو فاشون اهان ما شاء الله اصحاب تيدا هدا ايقو عصوب تهاي چانل كيغا سبسكراب سار قنبليل كسارو ساو اوغاتيد وحيالا خرق روح دبادان انسو قلين دونو ما شاء الله اصحاب تيدا وا كسا فلاور كي او عاد وقرح بادان ما شاء الله قابكو بلو ذي عاد اركتا ما شاء الله صفي عن اميسترو ان شاء الله واركي دونتا فول كيس قروح ديسة ما شاء الله أصحاب تيدا هدا يو عصب تهاي سبسكراب كاللايك تا كومنتيك هدا مرول بيل جوكتي أصحاب تيل جوكتي آت تهاي وحان كل يوم مرول بو كسو دوو مرول با حبيب عبد الله إيو وحي قروح دبناي آت كغبرتين ما شاء الله أصحاب تيدا مرول با حان كل يوم هاي داو شوعن كفايدي سوعن Thank you.
waa kasta asxaabteyda aa ku bilowday isoo ku socdo maasha allah asxaabteyda daawasho wacan ka faa'iideysi wacan waxaan ku leeyahay mar walbo waa ku mahadsan tahay daawashada fiidiyogeyga waaw asxaabteyda waa kasta falaawarkii qaabku u bilowday iyo suu ku socdo waa ka faa'iidi doontaa maasha allah asxaabteyda haddaad cilaan saar aad jeceshahay in laguu saaro haddaad adi saaraysid haddii lagugu saaraya asxaabtaada aroos arooska hagaajintiisa makeup maasha allah wax kasto xabiiba cabdullaahi diyaaray kula tahay mar walba waxaan ku leeyahay kusoo dhawow asxaabteyda xabiiba beauty salon qalbi furan kugu soo dhaweyneysa maasha allah asxaabteyda mar walba waxaan ku leeyahay daawasho wacan ka faa'iideysi wacan haddaa cilaanka baranaysid haddii laguu saaraayo iyo haddii laguga saaraayoba asxaabta maasha allah daawasho wacan ka faa'iideysi wacan mar walba waxaan ku leeyahay ku guulayso daawashada fiidiyogeyga haddaad jeceshahay inaad barato haddii oo laguu saaraayo sawirkaad qaadanaysaa maasha allah haddaad iga fogtahay haddaad jeceshahay inaan kuu saaro kusoo dhawow xabiiba cabdullaahi saaloonkeeda waaw maasha allah asxaabteyda waxaan ku leeyahay daawasho wacan ka faa'iideysi wacan waa kasta asxaabteyda qaabku u socdo iyo suu u socdo fartan ka bilaabay midkan kan kaleetana kor aan kaaga saaray waa ujeedaa maasha allah cilaan boomaato waaye boomaatadii aan beri aan iskala qabsaday madowgana waa soo gelin doonaa insha allah qof walba wuxuu jecel yahay aa loo saaraa maasha allah asxaabteyda daawasho wacan ka faa'iideysi wacan waa kasta mar walba xabiiba cabdullaahi wax qurux badan ay jeceshahay inay idinla qaybsato waa ku mahadsantihiin idinkana garab istaagiina intaanba garabkiina kusoo gaaray waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin mar walba daawasho wacan waa kasta falaawarkii markuu noo dhammaystirmay maasha allah asxaabteyda mar walba waxaan idin leeyahay daawasho wacan kusoo dhawo mar kale mar walbaba xabiiba cabdullaahi iyo wixii quruxda badnaa lagaga bartay maasha allah asxaabteyda waa kasta fashion yaroo macaan u noqday maasha allah daawasho wacan ka faa'iideysi wacan mar walba waxaan ku leeyahay kusoo dhawo xabiiba cabdullaahi sheerka laygta komatiga ha iga ilaawin asxaabteyda waxaan ku leeyahay waa ku mahadsan tahay garab istaagaaga saa ii garab taagantihiin asxaabto idil waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin garab istaagiina waa kasta falaawarkii iyo qaabkii uu dhimaystirmay maasha allah kusoo dhawaada mar kale iyo mar walbaba xabiiba cabdullaahi thank you.